بسم الله الرحمن الرحيم وصاحبي يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورد صاحبي يا السلام السلام يا عليكم السلام سلامة السلام كبعدي نمي هو وان دول مريا أفر وضبان سيرو دق دقا إذن كا جايل تريا ورد كو غضب كبعد حاري كان أو كيني على لاحين فربضن أما سي دي شوشل ميديا أو حقوق بصدي محاك عقل ورنمي هو وحن ربارت حاري كان إنا دي كا جايل تريا een weel dilay iyo jarmalka lagu dilay iyo wax badan baa isoo gaargaaray horta marka koobaad jarmalka waxaan soo galay oo nagaha soo dhigay ariga jarmalka anoo xariga wato walaalahay xarigaas bartaaba sunnaa gacanta bartaaba ku jirtay wa marka labaad hoolka waxaan soo galay bartaas waxa xariga ku jiray waanad aragtay video aniga heesaya oo xariga waxa isoo dhigay ndernik ragi gorti li dilu hadana baxay waxa xariga soo qaatay deelinka ka sheekeyn doona oo dimacnaheeda yaraan in xariga soo xaga soo jumaa wax lay dilina ma jirto wax lay dilina ma jirto waxaan idin ku darayaa wariiba deenika ragi hadii li dilu xataa waa dhacday waa dhacday hadii li dilu xataa miyaad loo imaan waxa halkaan baa laga dilimiya jirkan kale waxa laga ma gaarsiin miya soo dhawey kamar war wax nabar miya diga jeedan ilaahay baan idin ku dhaarshay dad waa weyn baa tiine waxa ay arsaad meel kasta inay kaagasho maaha ku dha aanu ni martiyanahay naad ixtiraamtaan oo di sharaftaan oo idinka mudanahay dhallinyaradii buuqaasi ka dhashayna dhallinyaro fanaankuuga doonaysa inay arkaan ayuu ahaa kun qof oo banaanka jooga oo tigidhadii meel ay ka kala goostaan waayey iyo buuqii ka dhashay ayay ahayd waana wax jarmalka horay uga dhici jiray oo anigoo nan imaan ka dhici jiray wax aniga igu cusub maaha intaasuu fanaan ay jarmalka buuq ka dhacay buuquna banaanku ka dhacay aniga gudaha ku jiray oo waan heesay oo dadkii soo galay yaan u tumay dee qofka markuu saameyntiisa leeyahay dee xarig baad sheegaya hadduu wax yar qaatay mashquul baa lagu noqonaya waan ogahay laakiin walaalahay dadka in dee been loo sheego oo dee laga nixiyana ma qurux badan walaalahay idinkana idin sharaf maaha anigana ii sharaf maaha xariga xagga baan uga tegayaa waa midda labaade qodobka labaade gacanta maxaa igaga dhacay gacanta waxaa igaga dhacay saan horey u sheegay nimayoo accident ama jug hore oo kanada igu gaadhay oo dee soomaali baan ahaa wax kasta waan dhayalsanaa ma fahanti aan dhayalsaday ayaa horta igu soo kacday oo marka koowaad waa igu soo kacday ha igu soo kacda ma xumo Rotterdam anigoo jooga horta London bay yar barartay waxba kama soo qaadin Rotterdam anigoo jooga guriga AJ Evans saaxiibkay gurigiisa ama condominiumkiisa anagoo wada qolkayga jiifa ayaan gacanta suxun isugu saaxiibay gacanta ayaan suxun isugu saaxiibay weliba waxay ahayd bil amaara maalinkii aan ka soo tumay Norway in ka soo noqday Norway sabti baan ka tumay axad waan joogay Norway isniin baan ka soo noqday talaada ayuu nambarkii gaaray wallahi daalka aanu igu jiray safarkii ayaan suuxna isugu saaxday marka waxa weeye gacantaydu soo dhawey kamarada gacantaydu horta ma jabno wataa shaqaynaysa gacanta jabanay ma shaqayso qofkii cilmi leh qofkii aqoon leh qofkii waaye araga u garanaya gacanta ma shaqayso gacantaydu ma jabno waa kala bax harta maiga baxday laftii garabka gelaysay ayaa halkii ka dhaqaaqday ma fahantay kabacdi qalitaan waa inaan galo si baloomadii adkeynayay loogu xidho Rotterdam maana ku galaya qalitaan maalinka arbacada maanta axad baan joognaa maalinka arbacada waxaanu ku idhi nimayo jimcaha balamaan leh balan adag baan leh dad baan qool wada dhiganay sabtidana balan adag baan leh labada balamo markaan Sweden iska soo dhameeyo shugeeda Germany iska soo dhameeyo anoo kataf loo labada lagood ku socda yaan idin imaanaya kabacdina qalitaankaygii iyo caafimaadkaygii yaan galaya war qodobkan ma idinka jaahil tiray qodobka saddexaad baan galay oo ah war anigu qurbaha markaan imid ama yurub markaan imid qaab noocee ah yaanu shaqaynay ma qaabkii fanaaniintii hore yaanu shaqaynay mise waxbaa ka duwanaa haddaba jawaabtu waxay tahay waxbaa ka duwanaa waxay wax uga duwanaayeena horta ninka nii imid waa nin waaye arag fanna waa ku waaye arag qurbana waa ku waaye arag hadalkiigu ma nii dhaca qurbana waa ku waaye arag oo dinimo badan maanta qurbaha dee jooga markaan dee anuu kanada baashaaligay
أما سأترن تجوجي شوية كده جي إلهي بقول لك حتى دون تبي سرعة مرك واحد وي من غربان الله دوما كرا ما هنيك نيمي وانن فرت هذا قرطان إذا لغري أنا جو إنجليز كجوجو واحد وديل بوها ورحل كردك تفرع ديل بو أها واحد ديل نو واحد جالي كرا أو شو بفنانك أقول لك كلامك فنانك وديل كل شقينا يو قف العج هيستا وفن العج هيسن ديل ما جالي كرا واحد وديل بوها هشيا ويديا كابر بريا لجوس وجريا لجومس وجرينا أنا إنت راس ربع أبي هاي برامج كيو لندن أنا جو جوا يوم بقول كي بكت قاطعي برامج جديد بقول كي بكت نمر كان حال كان إمت إن عجها صور دقي شو بينت عندكين واحد ونست وانا هذا كي من يدعى ترانزكشن بواحد وكل صفة كم واحد هو إرك على وكل غات واحد لوك على وكل غات هذا برتين إرك على واحد لوك على غات وربك كم من يدعى ومتى صدق هذا فنان كاستيلا مصي يوديلك فنان الله هو إنه لعكت على صوص ساريو يكبرن ولوك كل سوية يديلك الله أقول هذا إلهي بنا يديك ورونا كي من يدعى تعال حتى يقول قدوم كافرات بني شيء واي غير هذا انت لايك واي واي فنان بيل انكير بيمديور بيل انكير بوجوه واي غير هذا انت لايك واي جتاع قدم واي برنامج هذا انت لايك انا نيك جوا ونيك افريقيا جوجو ما فهم كده نيك يورب جوجو ودي لا فهم اذا ورمشان لف لف بالغبرت هتقول كيف من يدعى ماشان لف لف بالغبرت فنانين بدن أو صاحب بدي أه أو ورا الله أه أو قدرني شرفي كمان والله لعكت السميين ميسن مادن والله يا والله يا لعكت السميين لعكت قاتين اسمه دوي ماشان لف لف بالغبرت تيم بلية غف البغف بعدين كائنك كله سحرية وحني هو جنك سحري نيو حاوي مد الدولكا وحلوكا غادي تري نين اكتو حسبو غادي ما لاقا تابتو سريد لمريا مارت مركب يدا مركب يدا نين سسو مريا يايمي ور هوتيل هدي فنان لو كريو وحا لو رجري افر بقول او يروي خرش كان لو درجري فنان وحا يمد ور انا هوتيل وحا كو سيحاني وابا وطاي وحا بايق بحيم وابا كو سطرق الوحيد وانا نقانا بيمي online orang kau sana, wahai jangan jawab tak kuat. Ada deal kira hal kasih kau, hal kau abis kira, hal kau amik kira. Nikir deal kau, iya amik kira. Idban orang dahain esyur. Kira deal kau lagi dahis ti, iya fenang kira. Idban orang dahain kira. Walau dah lagi bihina, ha, amik fenang kira. Ha, suaf orang dahaya. Kena bihina kena kat. Malu aku kena kat. Address kira ini, address kat. Orang kena kat. Mereka buat, urut malah dia lo. Demalik kastel fatah aku kalah macam ni, malik bu ini hela yang neraka. Ogolado kelir di Georgia, ogolana. Orang kalau pernah tu siapa ni kudari? Orang gua kuda wanya kelir logo matare. Orang gua kuda wanya kelir logo matare. Doa, inti walal ni mo, inti marthi ni mo. Wahunu wujudin, marthi ni mana dia aga? Wahunu wujudin wanu beh, lekum marthi ni mana dia aga? Marthi mana dia hai fatah ada isomara. روتر دام بالای گو قلی آر بعدا سود عیه هدای سو زیاره کردنی ایماده نورال کین آ آو فنان آ آو ایدیکو جیرین آو مگ علهاین جیری آو مگ علها اولی سود تاگن کوی هر وحلاق نی کو دنبو وحلاق نی کو ساس عضو وحلاق نی آو مل با اسفعن یه یمیت کوده روتر دام بالای گو قلیه ور هدای نصب نیم ایوگو بنیم شایگانش اسکت جوچی وحش ای کاله این سود عیه